Kuna mabon dawaryal mel kasta aad naga daawanaysa iyo goob kasta aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga imay soomaalida iyo caalamka warku waxaa idiiga imanayaa tv ga sta studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaa idinla soo codsiinaysaa anigoo lila aadan faaraxa qodobadaan idiin hayna kuwa uga u doorkaroona waxaa ka mid a xusbiga mucaaradka ee wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha somalilan inuu xafiis weydiisto shacabka somalilan mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa ka hadlay warqad diidmaa oo ay somalilan u dirtay dalka etoobiya qaar ka mid a xildhibaanada soomaaliya ayaa ka hadlay muranka ka taagan inuu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu imanayo somalilan kooxda daacish ee soomaaliya ayaa saanad iyo hub ku soo bandhigtay maamulka puntland daawadayaal qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayna kuwooda u doorkaroo iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaanu guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar hayaysiisa